بسم الله الرحمن الرحيم كلا وعن صاحب بيال هل ونحور كوررك وحد كسر واتن برمشرات كنا قضبتنا نا حسن شق محمود مدحينا الجمهورية الفدرة على وكسو يا وكسر حقدر ايا قدر أي واحد يا إنه لكل مه مدحينا ورأي يا محمد عبدالله الله فرماجو كلا كان أو حساس يا وحكش قيان يا والله بدن amiirka dalkaasi qatar xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan halkan ayaana ydinkugu gorfeyn doonaa dhinaca kale waxaa daawan doontaan dowladda federaalka soomaaliya oo dib ugu yeertay safiirka soomaaliya ee dalka qatar haddaba waxaa la werinayaa in ninkan la bedeli doono oo nin cusub halkaasi la geyn doono xogta aynu ka henno iyo sababta loo beddelayo ayaynu saaxibayaal barnaamijkeenni idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kalena waxaa daawan doontaan wararkii ugu dambeeya dagaalka laascaanood ka holcaya maxaa dhacay maanta dagaalkas jawiga uu ku soconayo ma ka duwan yahay jawiyadii hore xoga ayaynu saaxibayaal idiheennaa saaxibayaal qodobadaas ayaynu lafaguri doonaa halkani waa nuxurka mar kale soo dhawo muuqaalka yeela gray faafi inugu soo biir sabiskrabi noosaar janalk oo furaga mbaleelkaasi durbadiiba aa deg deg ugu heshaan xogaheenna warbixinadeena iyo muuqaaladeenna saaxiib daawad ee laagtuwaynumi maana hilmaamin markaanna aan ku bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka degay caasimada dalka qatar ee dooxa halkaas waxa uu kaga qeybgalayaa shir heer caalami ah oo looga hadlayo horumarka iyo amniga wadamada soo koraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud أيّا كدّ جي ما قال هذا قدر صفر كانوا مدحين حسن شق محمود كنت جي الضوحة أي أيام مدّان هوري لوسي شاعين أيّا ذلك قدر أقع قي بقلي يا شريه وقامي سقر مدن م دبي أو أقع درالك السوق كريه أنت كقع يا نمضش عشان هذا درالك السوق كريه أيّا وحي كل ملا قادن دونان مذحديه وقامي يا شك قيب قي يا shirkan ayaa muhiim u ah soomaaliya maadaama ay baahan tahay ama ay u baahan tahay garab si loo xoojiya danaa iskaashi ee dunida kala dhexeeya iyo in garab ay ku hesho dagaalka ka dhanka a kooxaha argagixisadaah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dul istaagaya xaaladda jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka qatar isagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ayaa lagu yidhi nuqol ka mid a qoraal ay baahisay madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud inta uusan ka dhoofin dalka wuxuu socdaal ku joogay deegaanada jubbaland gaar aaan gobolka jubbada hoose halkaas oo madaxda maamulkaaas uu kulamo kula yeeshay isagoo booqday deegaano fogfog oo ka tirsan gobolkaasi sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu waday inuu u safro gobolka gado oo jahwareer maamul uu ka jiro isagoo jimcihii ballan qaaday inuu gado tegayo oo dadka gobolkaaas ku nool uu soo dhageysanayo tabashooyinka ay qabaan gobolka gedo ayaa jubbaland ka go-an ku dhawaad saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaana hadda rajo badan laga qabaa in meesha laga saaro madmadowga ka dhex jira siyaasiyiinta gobolkaaas iyo maamulka madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe si kastaba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud tegitaankiisa dooxa waxaa la soo warinayaa in ajendayaal kale ay ku oos qarsan yihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa laga yaabaa inuu la kulmo madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo kaas oo isagana ku sugan dooxa qatar sheekh tamiim bin xamed attani oo ah markaasiba safi waa amiirka guud ee dalkaasi qatar ayaa waxa u qabanqaabinayaa in markaasiba kulan xasaasi a uu isugu keeno labada nin oo isku ad dab iyo basiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh lama garanayo sidaa uu arrintan u aqbalo iyo kulankan uu la yeelanayo madaxweynihi hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo sida uu ku aqbalo waxaa la xusuustaa in farmaajo weerar culus uu ku qaaday xasan sheikh iyo rag kale oo xilligaasi la joogay iyagoo ku hoos jiray hotelka maa'idda ama naasaha blood laba si kastaba ha ahaatee madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh iyo sidoo kaleba madaxenaha madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxay yihiin laba nin oo aan la istusi karin islamarkaana aan la iska soo agdhaweyn karin ma ma garanayno sida ay isugu yimaadaan balse nuxurka wararka ayoa isha ku hayn doonta xilli kasta ay xogaha ku soo kordha halkan ayaynu idinkula <laughs> wadaagi doonaa saaxib bayaalbarmarkaana dowladda federaalka soomaaliya ayaa dib ugu yeertay safiirka soomaaliya ee daalka qatar wasaarada arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa u yeertay safiirkii dalka u fadhiya dalka qatar cabdirasaaq faarax cali taano sida kucad warqad ama nuqul ka mida warqad ay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda oo eshay nuxurka wararka warqadda oo ku taariikhaysan labada maaj labadakunsaddex iyo labaatan loona diray safaaradda qadar ee muqdisho ayaa lagu sheegay in cabdirasaaq taano loogu yeeray arrimo wadatashi oo aan la shaacin waxay yihiin warqadda ayaa sidoo kale lagu shaaciyey inay xilka safiirka sii hayn doonto ruun saciid qorsheel waxaana dowladda qadar looga codsaday inay la shaqayso islamarkaana taageerto run ayaa xilka si kumeel gaara u sii hayn doonta balse waxaa lasoo magacaabi doonaa safiir cusub sida qorshuhu u yahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka soomaaliya ayaa imaanaysa ayada uu dalka qatar tegay aa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo halkaasi uga qaybgalaya shir ku saabsan arrimaha soomaaliya sidoo kalena la filaya inuu la kulmo madaxda dalkaasi qatar safiir cabdirasaaq cali taano ayaa ka mid ahaa safiirada aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo taliyihii sirdoonka nizafaad yaasiin xaaji daayir waxaana u yeeristaanay tahay xilka qaadis dadban isagoo aan dib ugu laaban doonin caasimada dalka qadar ee dooxa waxaa markaasi warbaahinta afartii febraayo qortay in ama daabacday ama warisayba in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu qorsheynayo inuu bedelo safiirada aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo safiirada aan shaacinay in la beddeli doono ayaa waxaa ugu weynaa safiirka qatar cabdirisaaqh faarax xali taano oo sidaa dhacdayba hadda loo yeedrhay xasan sheekh maxamuud ayaa isbeddelkan u adeegsan doono mid uu qof aad ugu dhow uga dhigo safiirka soomaaliya ee qatar taasi oo uu ku miisaamayo awoodiisa siyaasadeed ee gobolka waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in madaxweynaha uu dhowaan bedeli doono safiirada soomaaliya ee dalaalka kale ee carabta sida imaaraadka carabta sacuudiga iyo masar safiirka soomaaliya ee masar ilyaas sheekh cumar waxaa la magacaabay bishii febraar labada kun kow iyo labaatan si uu u bedelo cabdiqani maxamed uwayi oo labada kun iyo labaatankii u dhintay cudurka covid sagaal iyo toban ilyaas oo aada ugu dhow faad yaasiin ayaa waxaa salfan doona u dhowaanshihiisa madaxii hore ee sirdoonka waxaana la filayaa in meesha laga saaro xilalka kale ee la filayo in isbedelka lagu sameeyo waxaa ku jiri karaa safiirka sacuudiga ayadaoo xilka laga qaadi doono saalim xaaji macow oo uu magacaabay madaxweyne farmaajo xasan sheekh maxamuud ayaa oraantii bishii tagtay u safray riyaad caasimadda dalka sacuudi carabiya waxaa sidoo kale la bedeli doonaa safiirka soomaaliya ee imaaraadka carabta safiirada khaliijka ayaa muhiim u ah soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaas ay siiyaan soomaaliya iyo dadaallada ay dowladda federaalka ku raadinayso maalgashi iyo sidoo kale maalgelin dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab saaxib ayaal ugu dambayntiina wararkii ugu dambeeyey laascaanood dagaalka ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka ee s c ayaa waxaa la soo sheegaya in xaalada magaalada iyo deggantahay shalayyo maanta waxaa furan ganacsiyada qaar ee magaalada sida baqaarada maqaaxiyada iyo hoteellada oo iyagu muddooyinkii dambe xirnaa sidoo kale waxaa furan dhowr kaalimood oo shidaal ah sidaa ay warisayba warbaahinta ciidamada ayaa waxay isku horfadhiyaan dhinaca waqooyiga ee magaalada laascaanood oo ka baxsan dhulka deegaanka mana jirto waan waan qayb ka ah in uu qaboobo dagaalka ka holcayay laascaanood wararka ayaa sheegaya in ciidamada somalilan ee ku sugan dhuxun iyo goojacadde ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqi ciidan iyo abaabul dagaal oo xooggan ciidamada somalilan ayaa lasoo warinayaa in maalmahan ay ka shaqaynayeen dib u abaabulka ciidamadii somalilan ee ku kala daatay dagaalkii laascaanood و اذا انا صاحبي الضوء دياله و انك انت نحرك المقال كان لا غري و فافي تاني برامج كان كيسه كلاء نبدي